iyadoo maalintii labaad ay ka da'ayaan roobabka gugu guud ahaan gobolka Gabiilay ayaa caawa fiidkii waxa isku socodka wadada isku xidha Hargeysa iyo Gabiilay kala xiray dooxyada Arabsiga iyo Agamsaha oo kamid ah dooxyada waaweyn ee halista geliya gaadiidka iyo isku socodka dadweynaha xilliyada ay da'aan roobabku taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Gabiilay laba xidigle Maxamed Faisal Ciise oo telefishinka CBA uu caawa kula hadlay khadka telefoonka mar uu ku sugnaa dooxa Agamsaha oo kala xidhay isku socodka gaadiidka ayaa sheegay in ay halkaasi u joogaan sidii ay gaadiidka uga joojin lahaayeen maadaama dooxa Agamsuhu uu ka mid yahay dooxyada waaweyn ee halista geliya isla markaasina gaadiidka qaada xilliyada ay soo maraan daadadka waaweyni telefishinka CBA waxaa la sheegayaa in dooxa u dhexeeya Arabsiga iyo Gabiilay Agamsuhu uu socdo isla markaana gaadiidka uu kala xidhay bal arrinta ka waran arrintaasi waa jirtaa labada dooxa iyo Agamsaha way socdaan halkan dooxa Agamsaha gaadiidka waa xidhay ka Arabsiga laftiisa waa xidhay marka Agamsaha ayaa Arabsiga inta u dhexaysa gaadiid ma marayo waa ku hawlan yahay inay gaadiidka kala hagaan way ka celiyaan ilaa hadda wax khasaaraha u geystay mishito wax dhibaataa oo ka timiso kolley waan dadaalagnaa insha allah inaan meesha wax khasaaraha keeno waan garta idinku halka ayaad ku sugan tihiin caawa sida la sheegay bal ahayn ka waran gaadiid xilligan oo kale ciriiri buu isku maraa bal arrintaa ka waran waan ku xabiinadana dhadba waa ku sugnayn adeen marka xilliga roobku uu soo taato dooxyadu soo tugmadaan ciidanku waa heegan way tagaan meesha goobta waa la gaadhaa marka dhowr arrimoodba waa laga qabanayaa oo kow gaadiidka in la xakameeyo oo aanay dooxii gelin iyo in wadadu furnaato labada dhinacba u furnaato labadaba waan ku shaqaynaynaa saxmad aad bay badan tahay saxmad fara badan baa jirta gaadiid fara badan baa meesha taagan waa lagu qasban yahay in la sugo intaa uu dooxu kala degayo si aanay khasaare iyo dhibaato aan u keenin aad baad umahadsan tahay taliye aad mahadsan tihiin ay Sakariya Nuux Ibraahim telefishinka CBA gobolka Gabiilay واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تنبات كش بنكرتها